بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي مهضل سبحانه وتعالى، إلهي وكريقي مهضل، إلهي ورحمتك نودك يا مهضل، إلهي أبارتي نقا قاعد يا مهضل، إلهي قيم مصنك نقا يا مهضل سبحانه وتعالى، عافي مالك نسي ما أنتارك محمد دوين كاهضر دور قضب وهدى التاقن بدو حوي رمضان تأسوق قليسة وحليها هاي رمضان كريم إلهي أمد السلام وكمية كستيت شوك تبع رحمة دي ساسي إلهي عذرنا للشيقي إلهي سبحانه وتعالى هنا قد بالو سنة كسنة إن شاء الله تعالى إنه هو نبضح ربان تربانت إلهي نقارسي حنون كان فيروس كان إسنة شرنا وحالينا هاي ارتدتك قعنتك قيستي وهو ريا إسماعيل دكتور إسماعيل لماذا تنسيق أنك سميه وحلا يجساك الله وحكا نوهم بليان يعني أنه يرتع قرب تشوق يقولون أبيل كأسلمي وير وارد أبيل ريسو مالان سي الله أدوكو عاون لها وحلا يهنبليو هنبليو وقدتك من أركي ترنيها مقانا ساحل يا صبري تلكو ذو حتري تري ها قود قوي نيدي دي بحرين تسو مالان كاك عن غاطي يا صبراسي هاين رول مرور كاسي هاي علينا هاي انت كان اكود دايتو يوني نورس اميركا تشوكتان اكود دايتو اماراتك يا يونو هنبليان انا دي بي وول يا نو هنبليان انا هنبلي هنبليان ادو احنا ترتيب ما انتم قادان هاي ما اللو بينو يا علينا هاي دات كان وحن لاي هاي دي ليد قصب مايو واد اوكتينو ما انت ادونك عذر كاني مكال لها مسلم يقال ما لها مدو يا عدان مكالها تاجر يا فقير مكالها ولو كح يا ماشي فقراء اي كحوك بدن هاي انت النظام عافمات او ادق انو تشرين او هدا ادي حلو عباديا لغيز روسيا افريكا دو كدلاو وحد لنا هاي قفكو سو نفط هذه لالي ودمده هدا مركبه كو غوليستي وحا وي ودمده ديسيبلين كلي اي ددكودو دولدود مقلان اوكتين جاينا وماش أدوك وضد كبدان له لكن وضد أمد ديسيبلين له وأمرها قاعدة دول الدول وكا أرقس المراكين كي حوق وينا إسخلاف سيهاي وواحد نما تأدو مراسي دول لهذا هاي لبرتيريوم كي لهذا غفك إندو بتشوح دون حصم هيدا أيا كينيسا وواح لأن هاي ربضان توت سوق ليسا وأرقس عنوان كي صوص هاري مانجي لويتو الشاد دراتو والدولدة يتوب إن سعودي جو وهاي رمضان تا هدي الله إله لجو على جوته كده بس يجري هنا وحلينا هاي أنا بساج كده حيرة مخلي ذي هاي دين تملك جمال عيو قف كلا إله لنا يا نورشي صلي الله لنا يا وحنا أثورت كأوين أمر بحين كرتا والدولد دولد داوي أمر كده مسؤولوي دولد وحكى شقينيسا دانت أمد ديك شقينيسا إذا كمسؤولة مركا ماها إنو كلو دا تسو تاو ويراها لحيري ما هي مساجة أو حكو ترين مجتمع دقالة وحكا قبنين دقالة وحكا ترين أخلاق دا أمد دا وحكا شيقين إنو كل بي إلها محانا علماء دير هير هبلا أيو مقال هبلا أيو وحمانتا يا أمر ديدك الدول نمو صبحان ويكران رك بدنا وما هايو حتى هلقن كي كسور شيء ورنا شو حاران هلقن ومركز توا سومالان الشعب كي كسور شيء وحلانا هاي دتكو نفتينا إلى عليا وقد أكتين صلاة ما كان يجري السماء قرب قرب نسكو قبنايا وحنا ما كان يجري لما كبير لهم تريس كتر سنة قف عقاد دايدو مساعد كتره ولهم مساعد شدينا داخل هذا من حنا هو هودا مخبرنا هذا اللي يقول إسلالي وعرف مالك هاي إسلالي وقولك عبادة يسقولك هاي دي عبادة اللي يقول مديدين لقوا حقوقين مال أذكر عرف مالك بس أذكر بحسن كرت سعود كعبت كنت كلوي تاسع صلاة هاي وحلا يا عرنت قات كاتين قات كو أوكتين دتك خير شقية وأوكتين دتك شقية ومضى أوش شقتك تاسع شق إن قاتك بقولك يبغى حوي لحد أما تضوات دتك شقية صلا إيه حوي قاتك حتى إنه كركر إنه قبيس هو ممنوع له لأنه هو حوي وآفقرا
waxaa dagaalo dhacaya, waxaa musuubax dhacaya, waxaa musuumaasa dhacaya, waxaa barida dhacaysa waa qaadka. Nabadgelyada aan Itoobiya kala seexanay aaf bay noo keentay, waxay noo keentay qurnoor dhan bay noo keentay, waxay noo keentay xashiis bay noo keentay, qaad bay noo keentay, waxay noo keentay fusuq bay noo keentay. Yaa lacagtii ummadda waddankii oo dhan bay qaadataa, yaa masaakiin naga soo buuxisay dhulka oo dhan bay gidaarada nagu dhalayay noo keentay. Waxay noqonay meel ay khatar ku haysa Itoobiya, Itoobiya khatar bay nagu haysaa, dhaqankeenii bay ku haysaa, caruurteeni bay ku haysaa, dhayirteeni bay ku haysaa, culturekeeni bay ku haysaa Itoobiya. Marka waxaa leeyahay arrinta qaadka waxay u baahan tahay haddii aynu kari karino inaan dadka kolayada leh, dadka maqaaxiyaha ka hor samaystay, haddaynu karino inaynu waynu kari karnaa, haddaynu ka xidhno oo rajistigareyn karno oo bisha amba labada bilood aynu kari karino oo wadaadadu u horeeyaan liqaadka hala qabto lacag bixinayaan aan isku darino donation sida Ismaaciil milyankii dheeraad ka bixiyey, waynu kari karnaa inaan siino. Laakiin maanta quuto daruuriyahooda xagee ka helayaan? Taas way in laga tashaaweeye sidii loo baxsan lahaa. Waxaan ka hadlayaa jecel waxa weeye dilkan ka soo noqonaya meesha la yidhaaho fadhigab iyo jabeedahan samaysmaya. Horta waxa weeye waa nasiib darro in diig ummadeed shacabi masaakiina macaash laga doono oo inta la fadhiisa la yidhaaho dagaal baanu gelinay, haddaan reer hebel nahay guddi dhaqaalaha soo lacag soo dira. Waxay waxaas ku tusisaa horta dhibaatooyinka maanta taagan ilaa boorume waad agtahay, iyadana xabaddu ma af ka bixin. Waxa weeye waxaa ka baxay meesha haybaddii dowladnimo sii baabaaysa. Dowladdu waxay ku shaqaysaa waa kalsoonida shacabiga ku shaqaysaa. Ummaddu waxay ku hala socotaa waa sharci. Mar haddaan Soomaaliya sharci iska laabtay, mar hadday Soomaaliyaad ay sheekheen organiski dowladnimo, baarlamaanka ma shaqaynayo oo ogti dasawek, dowladii hoose ma shaqaynayaan dasawek, guurti ma shaqaynayso dasawek. Dowladdeena maanta waad ogtiin tayadeeda, wasaarad qurax oo maanta shaqaynaysa oo amba wasiirkaasi uu dadkiisa la leeyahay constituencyiisa la leeyahay xidhiidh amba effectiva oo competence baa ma jirto. Waddanka uu sheekhay, dowladna waa sheekhday. Waxaan ka baqayaa in maalin dhow law and order kinaga burburaa oo booliiska haybadiisa laga afa. Wataa aragto waxaa u dambeysay meesha la yidhaaho aynaba saldhigii booliiska oo amar bixiyay ku kala taga meesha la weeraray. Taas waxay kutusaysaa inay dowladdii kalsoonidii shacbiga ka sii yaraanayso. Waxaan leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay talo qaran, buu u baahan yahay talo qaran. Madaxweynuhu ku dhawaaqo waa layna dalisaday gooni istaageen iyo xorriyadiina waa muran gasheba oo dhexdeen laga murmaya oo traitors baa soo baxay. Waa ogtihiin markii aynu dagaalamaynay elina xasuuqiyey ee dibadda la joogay qaar baa ka soo noqon jiray oo faqash ku soo noqon jiray inta ka soo maqan xadiyaha xuntiga. Marka waa caado inuu mar kasta oo khaa'in ka soo baxo ummadda. Laakiin waxaa loo baahan yahay war dowladnimada haybaddii dowladnimo dowladda calaamadeedu waxa weeye waa seef iyo roog cas. Roog cas waa dhiig. Waxaa lagu ilaaliyaa dowlad xoog baa lagu ilaaliyaa, sharci baa lagu ilaaliyaa. Dowladda hal qof ma xukumi karo. Dowladdu waa institutions, institutionki waa baabaay Soomaaliya. Hadda sharciga maana nin baa hadii wuxuu lahaa Soomaaliya is the end of Soomaaliya. Soomaaliya is the end noqon maysa insha allahu tacaala. Soddonkan sanayn joognay bal Soomaaliya maxay haystay soddonkan sano? Bal ragga leh Soomaaliya jirta, xaggee Soomaaliya jirta? Bal isu eega nabadda inu haysano, wanaaga inu haysano, kala dambeyntu haysano, nidaamkan haysano, xaggii Soomaaliya nidaam ka jira? Afarta inan yar lacag la siinayo loo propaganda laga dhigayo ee beenta ciyaalkan fariisanay magaalada Bila Soomaaliya ee beenta ku nool ay lacagta yar siinayaan iyo Soomaaliya nabaddeeda, wanaageeda, dumuraadiyadeeda, wada shaqeynteeda ayaa isla meel dhigisa. Soomaali shanta Soomaali maanta meel Soomaaliyeed ka wanaagsan oo Soomaali ku nabadgeliyo ma jirto. Jabuuti kuma nabadgeliyo Soomaali. Kelika shaa waa ogti, NFD waa ogti, Soomaaliya ma jirto. Bal meesha Soomaali lagu doorsanaya ee leedihiin soddon sano waryaan nafsidii qabsan, nafsigu waa kiidahay idinkoo afweyne oo fircoon ahaa, ilaahay idinka badbaadiyey saddex bilood gabacda isku disheen
may barco isku disheen halka shukriga badan lahayn sidii falastiin yahuuddii kaga baxdeen ilaahay amarka ah ballanka gashaataan kitaabka ilaahay iyo sunnaha iyo calanka lee ilaahay ilaah tawxiidka inuu dalku xukuminaa kaga baxdeen waa kaa maanta ilaaha kaa taagantii tawxiidka ka tagteen kitaabkan idii hoorkeena diideen waxaan leenahay dowlad xun waxaa lagu sugaa dowlad wanaagsan suluug badan baa jira waa la suluugsan yahay hoggaanka muuse waanu suluugsannahay waa anaga haddana ka aamusan oo isleh yaana bal dadku kala tegin waa anagii shalay maalintii dhowtay isku wada tagnay ee shantii liidanba aanu inaanu midaysannahay ka dhiganay dadku wuxuu ku nool yahay oo cadowgu ku nool yahay tafaariiqdiina madaxweynuhu dadka mideeya dadka beelaha wax tirsanaya waa inuu dhegaystaa boorma degdeg loo dhameeya arrintaa faarax nuur iyo ka dhexaysa ree waadho yuns ka dhexaysa waa inay degdeg loo ragga hanjabay eeyida xamalay kaalay majeerteynaya kaalay waa in gacan bira lagu qabtaa maanta soomaaliya dhexdeeda uga yeedhay cadowgii shartin babgareynayay ee soo taagiya dhiiranooda tvda waxaa kutusa imanka ina dowlad meesha ka baxday haybadii dowladnimo waxaa leenahay dowladda dhaqaalaha dadku hawsinaado waxaa leenahay bariga meesha abaart ku dhacday bay ahayd ugu xumeed abaartu intaasoo magaalo ayaa ka dul samaystay magaalooyinkii kale db b a waa ina ummaddaas maxaa loo qabtay hay-adaha konton dolar ku siiya askar in la qoraa bay ahayd in war loo sameeya school vacation school lixlix bilood ahayd in la fidiyo dowladnimadu ha dhaafto berbera ha dhaafto oo sheekha ka daadegto oo bari ha tagto meel aanay authority jirin oo dowlad jirin qasbaa ka samaysmaya markaynu degmada yar ee tuulada yar ee magaalada yar ee magaalaysa fadhigaab aynu nabaddeeda hakin kari weynay oon xaqiijin kari weynay how can we build a nation sidee baynu qaran udhis karina markaynu magaalada kala sheegano markaynu dhulka kala sheegano oynu isku xajiimoono sidee baynu qaran wada ahaan karna markaynu warshad sibir wada samaysan kari weyno sidee baynu qaran u samayn karana markaynu biyo xunba weyn 60 million soo saaran kari weyno oon isku khilaafna halkay soo mariyaan sidaynu qaran udhisi karana markaynu gudaafada hargeysa iska qaadi kari weyno sideenu qaran udhisi karana markaynu watashan weyno arrinsan weyno aynu siyaasad meesasamaskaweyno sidaynu qaran u samaynno qarannimadii waa ku ciyaarna leadership crisis baynu ku jiraa suldaan ma lihin sheekh ma lihin baacunshari ma lihin siyaasi ma lihin sarkaal ma lihin ciidamadaas maanta dibadda taagan ee marna nabadda qabanaya marna haraaga faqash inaga celinaya ayaynu haysanaa ilaahay amrigooda ha dheeray marka waxaan leeyahay war midna baan wax ku noqon karana war midnima aynu afweyne iyo fashiiskii ku burburin war midnima ayaanu ku dhisanay dhulkayna war maanta waxaan leenahay midnimada ha la ilaaliyo ninka qofka xun ee facebooka ka caytama ee insidman sameeya caaqilka ka hadlaya lacag soo ururaya dagaal baan ku cidanay hala soo qabto waxaa la sugaysa uma baahna in fadhigaab uqaal uma baahna salaadiin wax u baahantay authority dowladnimaa loo baahay dowladnimo hala muujiyo dowladnimo intii uu qabtay kursiga xusbiga kulmiye dalka uu fagfagmiyey wuu kala tegayay power sharingka laga cabanayay dhaqaalaha laga cabanayay ee kulmiyo laba isku heli maysaan ina food kala taa nasiiya marka dambena ah dalka institutionka burburisaan ma isku heli karma if you are not fit to rule haddaad ayn xukumi kareen dalka dee laydala xukumee dowlad qarannimo sameeya midnimo qaran sameeya boosal ballaaran sameeya oo loo wadanaya sameeya annagu diyaar baan unahay sen maanta usid muujinaynay inaan dowladda kala shaqayno doorasho haddii dhici weydo somalilan mugdi bay gelaysa waatubaqod jeermaan waxaan leenahay doorasho ha samayso waxaa leenahay meyrada dhulka maanta bixinaya dhulka laga joojiyo waa bilaa sharci wax kala qaban maayo dhulkay bixinayaan dhulka hala joojiya ilaa inta doorasho dhacayso haddaad madaxweynuhu diiday uu jebiyey sharcigii uu yidhi anaa sharciga way joogayaan ha kuu joogeyn haddaba dhulka ka jooji saad doontaanu ku yeelinaa anu siduu doona muuse ayaan u yeelinaa mar haddaanu dabkaa ka joogso uu xumaan u qaadanayo
mar haddaan talada qaado aanu qaadani si aanaanu u gelin dalkaas u gelin nugti aanu dhexdiya ka dhicin magaalaasaa dagaal waxaan doonaa siduu jecel yuu leeyahay saasaan ku wadaya in la wadno waxaan ku leeyahay bal markaa aanba arrinkeen noqon aanba arrin qaado arrinkeen baa tahay arrinkaagana qaadanahay waddanka waxaan ku leenahay dowlad wax taya la dhiso dowladdaadu ma shaqaynayso arrintan ku sheegnay dowlad soomaalida ka shaqayso waa tamarta yareed anoo brenta ma sheego dadkeeda way ka go'an tahay xafiisyada bolosi mi qoran ma jiro dowlad taya la samayso oo wada kulmiya haddaad doonaysa laakiin dowladdan ma soconayso dowladdan dadku way ka go'antay dadki way ma haysato taageero shacbi ma haysato dadka hala mideeyo salaadintii waan shirki bur waxaan leenahay waa id ammaanina laakiin waxa weeye baarlamaha qaadeen defuliya guddidii sameeya guddoodigii kale ku soo dara hala sameeyo mustambeel adag hala sameeyo oo sidii maalintii s n m-tu ay samaysay guurtida maalinta guurti ma jirto waa inuu sameynaa mustambeel adag oo somaliland elderskiya salaadiinta ku jirto oo maanta dowladda dhabanka iska taaga hadda isberber taaga ayaan doonaa dalayna yaa loo kala bixin maanta diyaar baanu nahay bawakaasa muusoo na hogaami mucaaradii halkaasaan iska dhignay bal na hogaami oo bolosi keen aan kugula shaqayno siyaasad dibadeed keen oon kula shaqayno tuguda keen oon kula shaqayno tu dhaqaale keen oon kula shaqayno diyaar baanu nahay laakiin dalku inuu saa isku taagnaada dawayn inagoo saa u jeena u dumaynaa maalma gees bay na go-aysa waxaynoo ba waxaa inoo bu'i jir baynoo ba-ayeen rag aanana soo sheegan jirin oo magaciina ka bixi ka jirin ayaa maanta leh si galmudug baan soomaalida kala tuurtuuraya ya afarteedila joogana nagana ma matalaan nagana ma matalaan xalima yari waxaa leeyahay soomaalina adaa doosho kama qaban karti kuwa kula joogana adaa ka sharaf badan annaga nama matalaan annagaa matalna soomaalina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu